Todobaadkan shacabka ku dhaqan magaalada Hargeysa ayaa waxay ka hadleen qiimaha leerka ee magaalada Hargeysa iyaga oo shacabku ka qayla dhaaminaya qiimaha oo ay sheegeen inuu yahay mid qaali ah isla markaasina xukuumadda Soomaaliland ugu baaqay inay wax ka qabato shirkadda leerka ee Hargeysa. Xisbiga mucaaradka ee wadani ayaa sidoo kale isaguna wuxuu ka hadlay qayla dhaanta ka soo yeedhaysa shacabka ku dhaqan Hargeysa ee qiimaha leerka. Maxamed Sidiiq Dhame, xogayaha shaqada iyo arrimaha bulshada ee xisbiga mucaaradka ee wadani, ayaa xukuumadda ku dhaliilay wax ka qabad la'aanta qiimaha leerka ee Hargeysa. Soomaaliland waxay ku jirtaa wadamada ugu leerka qaalisan la dunida iyo deegaanada Soomaalida oo dhan markaad isku geysa Soomaaliland waxay safka hore ku jirtaa dalalka ugu leerka qaalisan leh ee korontadoodu ay tahay koronto aanay iska bixin karin shacabkeedu. Leerka Soomaaliland waxaa shida shirkada Bareefada. Soomaaliland leerkii ay lahayd xukuumaddu iyo ee ahaa inuu qiimihiisu jabnaado ma jiro. Dowladnimada macnaheeduna wuxuu weeye in shacabka cashuur bixiyaasha ay helaan adeegyada caafimaadka, waxbarashada, korontada, jidadka iyo dhammaan baahiyaha aasaasiga. Haddii aanay dowladnimadu intaa bixin karinin, macnaheedu siima sameynayo dhadhan weyn, waxaana xil weyn ka saaray iyo mas-uuliyadii oo lagaga baahan yahay inay dowladdu ay adeeg leer bixiso oo jaban oo ay dadku bixin karaan, ama in ganacsatada leerka shida guud ahaan Soomaaliland ka shida in lala xisaabtamo oo lagu kor joogteeyo qiimaha leerka. Waxaynu ognahay in shidaalkii jabay haddana qiimihii leerku halkii ugu sarreysay uu taagay. Waxaa soo noqnoqonaysa cabasho dadka Soomaaliland ay ka cabanayaan leerka iyo korontada qaaliga. Nolosha bini'aadamka korontadu sinaba uguma maarmi karto. Waxaa ku xidhan waxbarashadii, caafimaadkii, ganacsigii iyo dhammaan baahiyaha aasaasiga ah. Dalkuna inuu helo leer jaban oo ay iska bixin karaan shacabku, xil baa ka saaran xukuumadda iyo dowladdaba. Nolol suurageli mayso haddii aan la helin leer jaban oo shacabku ay helaan oo aan ahayn kan maanta ee dhigmiirashada ah ee qaadi kari lahayn ummaddii Soomaaliland ee guri kastaba qaylada iyo cabashadu ay ka soo yeedhayso ee maraya qiimaha aadka u sarreeya. Leerkii dowladdu ganacsatu gacanta ugu jira, maxkamadaha, cusbitaalada, wasaaradaha iyo dhammaan hay-adaha dowladdu oo dhan waxa u baxa leer Bareefada, waxaana laga qaadaa lacag. Dadka shacabka ana leerka u baxa qiimaha uu taagan yahay maanta reer Soomaaliland way ka dhareegsan yihiin. Waxaan u soo jeedinaynaa xukuumadda ummadda loo naxariisto, ganacsatadana waxaan u soo jeedinaynaa in ummadda loo naxariisto oo leerka qiimahan uu maanta taagan yahay qiimo ay qaadi karaan reer Soomaaliland ma aha hoos loo dhigo sida leerarka dunida oo kale. Magaalooyinka ugu liita ee ugu baahida badan waxaa ka mid ah gobolka Saaxiib. Magaalada Berber waa magaalo xeebeed. Leerkii dowladdu lahaa waxaa la wareegay shirkada gaara. Leerka magaalada u baxa waxa uu taagan yahay qiimo aanay qaadi karin dadka reer Berber. Qofka keliya ee guri ku nool ee u baxay IC waxaa laga yaabaa bishii lacag ka badan $200,000 uu ku soo dalo. Waa lacag weyn oo la qaadi karin. Dalka Imaaraadka waxay noo keereen leer solar. Leerkaasi waxaanu ka warwarsanay in isagana qiimihii hore kale lagu iibiyo. Leerkaasi waa inuu wax ka bedelaa nolosha gobolka Saaxiib iyo reer Berbera, waana inuu noqdaa leer ka jaban leerkii hore. Weliba waxaanu soo jeedinaynaa leerka inay dowladdu gacanta ku hayso, maadaama ay dadkii mas-uul ka tahay dowladdu oo guri kasta xaq loogu leeyahay in ay geliso dowladdu leer jaban oo dadku ay iska bixin karaan. Axmed Saki Ibrahim Samli Yustefi, Hargeysa. PC shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaareynaysaa in iyagoo gurigooda jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka BC waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga,
loo diruhuna wuxuu ku helayaa saad ama account-kiisa Dar es Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho app-ka BC, waxaad kala soo degi kartaa mobilkaaga. BC si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. PC, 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 PC.